بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسو دوادا وروحي عالم كنغسو غاري او ادن كغا ايمانيا حرونتا دحي تلفزيون كسومالي كيبل اي مجالدا لندن وحا وركن ادن سو جيدين يا انيغو حسن شيخ احمد عدي قدبدا وركن اوغو دور كرون وحا كميدا برلمان كسوماليا ايا عد اغلبيه له وحا او كوميل مريي الشرعيغا ايبكا قرنكا او مالمي لسو دافاي اي كدوديين غار كميدا مدن ياشا بارمان كبنتلان ايا وحاي كسور جيستين ان دلك سوماليا دب لوغو عليو نظام كا 4.5 كا اي مدوين كيلا سور دافاي لوغو مامولا يي دلك سوماليا وسارد دار رماها دبادا اي سومالي لان ايا وحا اي كلان اقون اسوي دارسيا وقبطي مقالا ده هرقيسا سفيرد اذا كفر ليا ودامادا عالم كا او مالمي لا سور دافاي كسو قريو نقر يي مقالا ده هرقيسا ايو قبلا ده كلا اي سومالي لان امامو شو مامو القبلاد كا سوماليات اي سنترال استيد مدحوين كحوغين كودا ايو ولبا قدومي حد دقمدا دو سمريب ايا كرمير وحا اي كوكلا بحيين goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka oo ka mid yahay isbitaalka weyn ee gobolka ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah daawadayaal xubintii oo aalaba inoo soo diyaarin jiray saaxiibkay Salim Salad Dore aan u raaciyo saaxiibkay Salim barnaamij weyn ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London kaasi oo ay isugu tageen kumanaan kun oo ka soo horjeeda duqeynta dalka Ingiriiska uu ku hayo waddanka Syria. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah waddanka Afghanistan caasimadiisa Kabul waxaa lagu soo gabagabeeyay hareereyntii lagu hayay safaaradda waddanka Spain kadib markii la weeraray guriga martida oo ku yaala aagaarka safaaraddaasi ee magaalada Kabul. daawadayaal intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoona waxaad u diyaar garowdaan qaybaha warka ka haray baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulankoodii ku ansixiyeen oo ay ku meel mariyeen sharciga iibka qaranka oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka doodayeen warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheena Ismaaciil Isaaq Caafi xilli muddo dheer ay soo jiitamaysan saxinta hindisa sharciyeedka iibka qaranka dalka kaasi oo Soomaali laba akhrin ayaa maanta mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya waxa ay si gacan taaga gudaha xarunta golaha shacabka ay ku ansixiyeen sharcigani forumka mudanayaasha baarlamaanka ee maanta soo xadiray ayaa ku furmay 147 xildhibaan 143 kamid ah ayaa ogolaaday sharciga iibka qaranka dalka halka 3 xildhibaan ay diideen mid kamid ahna waa uu ka aamusay waxaana sidaa ku dhawaaqay gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Jeelaani Nuur ikar waaw ay soo qoray dadkan sadawani sharcigan ee maanta ay ansixiyeen xubnaha golaha shacabka ee baneynaya in la iibin karo hantida qaranka ee mas'uulka ka tahay dawladda Soomaaliya ayaa iimaanaya xilli magaalada Muqdisho shacabka ku nool maalmihii ugu dambeeyay hadalaynta ee ahayd talaabada ay qaadi doonaan baarlamaanka sharciga horyeelay in ay ansixiyaan in kale Ismaaciil Isaaq Caafi Soomaali Cable Muqdisho qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay ka soo horjeesteen in dalka Soomaaliya dib loogu celiyo nidaamka 4.5 ka oo markaasi lagu maamulayay muddada 10 sano ahayd dalka Soomaaliya waana nidaam qaabka qabiilka ku dhisan. Wariyaha telefishinka Soomaali Cable uga soo warama dhinacaasi Puntland ayaa warbixintan inoo soo diray waa Ibrahim Muuse Ibrahim Wadani. xildhibaanadan shir saxaafadeedka garow ee ku qabtay ayaa sheegay in ay ka soo horjeedaan nidaamka doorasho ee 4.5 ka in Soomaaliya dib loogu soo celiyo kadib markii dhinacyo badan ay wax ka eegeen. waxay ugu baaqeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu wadatashi dib ugu soo laabto si ay isula falanqeeyaan go'aanka gaarista haddii loo bato 4.5 ka. xildhibaanadan shir saxaafadeedka qabtay ayaa waxay kala ahaayeen Cabdixakiin Maxamed Axmed علي جامع فارح عبد الكريم حسين قوري سعيد سمتر سرعد محمد عبد الله علمي ايو محمد احمد ابراهيم وحنو شيغينا انترناشنال كوميونيتي اما دوك عريما صوماليا دانيا يسكو تحلوشيا
إنه هذا نقول أن هنا أنا نقدر قين أنا نفور بين فاعل وحقوق قيب سنة هنا أنا نقدر قين هنا قعد سنة أنا أريمها الصوم على ذا إني لحد حات كنقطة أنا قلتش على سن وصومالي أي شيء تشيدان وكم هالسنة هنا تناشان كوميونتي وحولها هاي قبتين يسدى وحوا دان يصومالي إني دكتور الدولة نقطه وأوجم هالعلينا حدنا ورربا نهلينا إن براشر لوها يو وفتي بلان حمر شوغا بلان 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 أما مملكة بوتلان إنا يوصل قادم إن أنا مانديت أهاي سنين أو أنا أرنتها سوق هذا كرين هدي أي أرنتها ستمادو أما وحقوات كادان أما عريس لغوصار 4.5 وطلق قرن ترداسي وحانا حسوسين يا شعبك إيا حكومة دا إيا دمان ريد بوتلان إيا وليبا دادك كالي أو أي كده حيسو تلادا لو دا كوني اللحية طوانكا إن شعبك بطلان وتلسو جيدي إن لشريي إنو قوام مقاري إن واح قوام مداس كدو وانا إن وسن أقبالي دونين رنتي 4.5 شعبك صوماليا دباتوين بدن يهجر داموين بدن بوقايستي شعبك صوماليا واكا لقوقوبي شعبك صوماليا قيب بوح وقرد إغاية إنا يدهام 1.5 أنتا سيادان نواه دان هاي اللبانة بطلان نو كو هادنا افك شعب كبوتلان وحان وارغنا انو يهي قاب خلدان او سومالي حقه ده لقدو سينيو غوانك حلباندان ايا كسو بيقم ايا ايادو شرار لوغا هاد لأيو حبكا اي اقب سومي دون تو دورشاد لبادوكن اللحي تومانكا اي سي قوني قوني اوغا سعودان مغالي ده مقدشو ايادو بيش عالم كان اي سوين حوغا او ساري سو ان لبادوكن اللحي تومانكا اي دورشوكا قب سون تو دالكا سوماليا إبراهيم موسى داران ودني سومالي كيبل تي في قروي مامولكا قبلكا بنادر أي وحا او شاقي إن دولادة إنجريسكو أي كتا غيري سو برنامجكا درسين تا دقمويكا قبلكا بنادر سافي عبد عزيز أي وربحين تنكسو درتاي مقالادة مقدشو gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho sheekh yusuf xuseen jimcaale ayaa maanta degmada waabir ee gobolkani banaadir uga qayb galay barnaamij lagu weyneeyay dirisenta kaas oo maamulka gobolku ay ka caawineyso dawladda ingiriiska safiirka dawladda ingiriiska oo fadhiisa Soomaaliya oo ka qayb gashay barnaamijka dirisenta ayaa sheegtay in dawladda ingiriisku ay diyaar u tahay in Soomaaliya gaar ahaan maamulka gobolka banaadir ay ka caawiso barnaamijka dirisenta oo ay sheegtay in amniga uu qayb ka qaadanayo hadii la hirgeliyo I think what you have here is so impressive because this is something that the community itself has set up and is doing to make its life and the lives of the people here better. وحقات يعجبية ووفقها يماشا كلمني ووحق بلشدو سماي ستين ووحق بلشدو إني محوطة غرطو أنا فرطو عن So what we have here is a seed that has already grown into a plant and we're turning this into a whole garden. وواح مراكب بلاضي أبوه كودي أبوه كاسوجيت دليه وهذا نسوق دليل دوني بير دليل مقطع. And the British Embassy is here to help tender, look after the garden. تفرض رح يار أتهي إن دري شو حنا نيسو بير تعيدا سيدي فكم حني. gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa markii hore safiirka dawladda ingiriiska u fadhiisa Soomaaliya gudoonsiiyay hadiyado hidde iyo dhaqan u ah Soomaalida waxaana uga mahadceliyay garabsiitaaga dawladda Soomaaliya isagoo sheegay in barnaamijka dirisenta uu maamulka gobolku dardar gelin doona lana gaarsiin doona guud ahaan degmooyinka gobolkani banaadir uu ka kooban yahay safiirka ingiriiska maanta sharaf ay noqotay inaan ku soo dhaweyno gobolka banaadir gaar ahaan degmada Waaduri degmada Waaduri waa degmo qadiimi ah waa degmo ay ka tirsan yahay garoonka iyo afsooni iyo dhulkaan oo dhan ayaa hoos tago safaaradda Ingiriiska waxay degan tahay Waaduri qayb ka mid ah deganta waana la socotiin maanta waxaan rabnay in dirisenta aan sii dhaqaajino miftaaxii dhaqaajinta ayay qayb ka tahay imaashada safaaradda Ingiriiska
وأوكسنتين درسنتو قول كبنادر أردن أيها الرحمن كسم أيلو نجمة دوغو ريسو لغا بلاب وابري هادي أدنا واحد ربنا وكفر دينو دقموني كلي قول كبنادر أنا أنا رجيني هنا دور كاس إيقادة دونتو سفارة إنجريسي dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheikh Yusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta furay wada dayactir lagu sameeyay taasoo ka bilaabaneysa aqalka dawladda hoose ee fiisha Kuverna kuna eeg ilaa X wadadii Shabeelle wadadan oo burbursaneed muddo dheer ayaa waxaa dayactirka ku sameeyay waaxda bulaacadaha iyo jidadka dawladda hoose ee Xamar dayactirkana waxa uu qayb ka yahay mashruuca dalkaaga dhiso oo horay ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud Saafi Cabdiciis Somali Cable magalada Muqdisho xisbiyada siyaasadeed ee ka dhisan dalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen mowqifkooda ku wajahan qaabka doorashada 2016 ee uga dhacayso dalka Soomaaliya wariyasheena ku sugan magalada Muqdisho ayaa warbixintan inoo soo diray munaasabadani ayaa ahayd bandhig aragtiyeedka xisbiyada siyaasadeed waxana lagu qabtay magalada Muqdisho xisbiyada kulanka ka soo qayb galay ayaa waxa ay gaarayeen 27 xisbi xisbiyada siyaasadeed ayaa waxa ay ku soo bandhigeen hanaanka ay ku doonayaan doorasho 2016 dalka ka dhacdo xisbiyada siyaasadeed ee ka soo qayb galay munaasabada ayaa isku raacay hanaanka guud ee ku doonayaan doorasho 2016 Cabdiqaadir Barnaamij waa afhayeenka xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira waxa uu sharaxayaa faa'iidada ay leedahay hanaanka doorashada 2016 ay xisbiyadooda doonayaan su'aalaysu waxa waa talaabo madka ugu horeeyo oo baarlamaanka uu qaadayo waxay tahay in uu doorto guddoonka madaxa madaxda uu noqon lahayn baarlamaanka sida caadiga ah soo baranay doorashooyinka ilaa carta guddoomiyaha la dooranayaa guddoomiyaha ku xigeen labadiisa guddoomiyaha ku xigeen ayaa la doortaa saas waa intaas la dooranayaa intii hawsha loo maamul lahaa sida uu dhigayo qodobka 89aad ee dastuurka dalka madaxweynaha waxaa dooranaya xubnaha baarlamaanka qaran waxaana lagu dooranayaa tiro dheeri ah midda ugu yar waa taasna waa hoola dhaqaale madaxweynayaal xooga ah imaanayo xisbiyada ka socdo xataa waa madax banaanaan karaa dhib male waa tartanku galayaa inay xisbiyada ka socdaana si qurux badan tartanku galay inay galayaan waa la kala reebreebayaa qaabkan soo aragnay midka marka ugu dambeysa kii kontan iyo kow keeno asaga la siinaya wareega koobaad wareega labaad waa ogtihiin madaxweynenimadeenna maba lagu kala baxay wareega koobaad wareega labaad wareega saddexaad sidaasay noqonaysaa insha allah xilka ra-iisul wasaaraha war cusub waay warkaan hadlay aada loo fiiriyo warkaan war weyn waay xilka ra-iisul wasaaraha waxaa soo magacaabaya hoggaanka xisbiga xisbiyada waaweyn ee isbahaystay ama xisbiga ku guulaystay konton plus one hadday dhacdo waa xisbiya markay tartamaan saas u noqon haddii xisbi qura uu fadhiyada baarlamaanka ka helo konton plus one xisbigaas wuxuu awood wuxuu u helayaa inuu ra-iisul wasaaraha magacaabo ama liis ka kooban xisbiyadan ka jira dalka ayaa waxa ay ka soo horjeedaan in doorasho 2016 ay noqoto nidaamka 4.5 ama deegaan Zeynep Maxamed Aadan Somali Cable Muqdisho wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa ay kulan aqoon isweydaarsiga u qabatay magaalada Hargeysa safiiradeeda ka fadhiya wadamada caalamka oo maalmihii la soo dhaafay ku soo guriyay noqonayay magaalada Hargeysa iyo qaybo kamid ah gobolada ay maamusho Somaliland wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warramay magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Carab Daa'uud ayaa warbixintan soo diray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan aqoon kororsi uga furtay 14 safiir oo ka mid ah safiirada Soomaaliland oo fadhiya dalalka caalamka kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyay ku soo guriyay noqonaya caasimadda dalka ee magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saxad Cali Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu ka warramay ujeedada safiirada Soomaaliland u fadhiya dalka dibadda halkan loogu yeedhay waxaa sharaf iyo inaan maanta inoo furo shirkan uu kii koobaada oo sidan oo kale isugu yimaado shirkan maanta in isugu nimanba kulankan in isugu nimanba waxa weeye sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta aynu uga baahan nahay xil gudashada xilalkayna saarna waa aqoon kororsi iyo waayo aragnimo qaybsasho
يوالتشي كلان كان أقوان كروسي وزارة أرمها ديبادة سومالان مانتا وغفورتي أفريا طبان كسفير سومالان وفريا دلالك يمن إتوبيا جابوتي إنجريسكا فرانسيسكا مريكنكا كندا سويدن چينا ساوت سودان إيا نوروي هيا وحاو سعون دانا مدش عشاء يدو كساكو أقوان كروسي أسيلا سينا يو سفير هذا أسيدو كرالاو غرفين دونا سيدي سومالان قد يديدا أي سفير هذا نباش عالم كوغودا دعين الهايين أسيدي سومالان أي باش عالم كوغيل لهيدا أقوان سي عالم يا عبد الرحمن عرب داود سومالي كيبل تي في هرقيسة أقودتك ميسان يدا إيه قولها وكيلة دا سومالي لان أيا كورن حق وريسي أوحا أولايا شي وسير كمال يدا إيه سومالي لان أو كسابسان ميسان يدا لبدا كن إيا اللحية طبنكا وريهن عبد الرحمن عرب داود أيا واربحنتان مقالة دا هرقيسة كسودري أكون كان أي حامد كودي وسات كقولها وكيلة دارين عدا قالوا هاي حقوق رئيسي كوس أبسن دورس كميسين السندات كا الله بدك كوني اللي حيط طبعا كي يدوان سوق بس وزير المالية دو هاي كلن حقوق رئيسي كل يرني وزير المالية دا سما المر وسمسم عبد هذا أكون كاسي وحامد الباب دو حنان إسلام رهان ثانا هاي سعفد ودي بتشو كا هاي أيام الكوس هيد لازم كلن كاسي وعور بين تقول بحيي قدومي هقدي وسات كرقلا يقولها وكيلة دا سما لان عمر رحمة سليمان ما أنت حق ورئيس بقى هاي ميزانية دوحي أنو أنو خلاص ورد حفاري أي سؤال أها يعني ويدين لي وزير يتيم كده أي هاي ما أنت حقيقة صفي عن في عنا ونسوء أفقرني وهي سؤالنا وإنه وجوابين هذه أنا ومهد علينا إن شاء الله وصلنا خسانا وحنو هرنجي دونا قلوا وينها وأنو ولكن كدود دونه دبتنا رأي جوزك سو كدي بدونه أو دمبيه. ودنا عكلا وزير دمالية دسوما لان سمسم عبد آدم أيك ور بعزة أدرس كم ميزانة سنة كلا بده كوني اللي هي طبعا كي دوان هرك أنت يقولها. وكيل هذا أروم تي ميزانية دقيقة خصيصي إنه وصل بندق أنا نقول مركان كأنه يقولها دقيقة سؤاله دمبك جوابية دقيقة يتهين آخرين إنه يوحي سؤاله كقبان ويديان وحي كونسين كقبان ويديان. كمان تعلم مركان وظ فريسيني من لب بدن بيتعبتي إنه يدوني إني كهلان إن حقك بدن أنت على كسوق إني من السؤالين جو ديين من أنا وحي إن وجب أحد المعلومات سائدة أو أما وساردها كلك كحيران أما أنا كلفت يدو أنه لها قارو سهل كرو لكن سين النتشل وحنو إسلاجر إني إني ميسانية داس من لب بدنه خير قبته تعبتي. عادينا عكلا جودي جاي لين تي طبقة الكان تي دقرن كيس لقولها وكيلة دو حي كورن حقوري سي إنه أنا وكلا لقعتين. وزير كم بعدن تي تمرت سومالي لان. أكورن قاسي وحى كدي مركو صو إلا ذي سي وذا كير ورباي أنت أجا ورمي. وزير كم بعدن تي تمرت سومالي لان يسيد وكلا جودي يا جودي جاي لين تي طبقة الكان تي دقرن كا. إما كأن سينكرنا ورقد بون ونوصل درتونا إن سفي عن oo sharaf badan buu noo guuray wixii aan uga baahneen oo dhan in insha Allah ta'ala waxaan fili doonaa inaan report ka aan sida ugu dhaqsaha badan oo wasaaradda sida ugu dhaqsaha badan aan u soo saari doono oo kamid yahay waxaan maanta ku soo gabagabeynaa sida caadada noo ahaan jirtay ahayd in aanan waxba ka hor dhicin reportska iyo warbixinada ay gudidu gacanta ku hayso in ay u lambi tahay kulamadii hore aan u aragnay insha Allah ta'ala idinkuna saxaafada daatiin ad patient ahaan doontaan aad sugi doontaan reportadaas aan soo wadno hantida qarankaba runtii shir aad iyo aad u qaylay ayaanu la qaadanay gudida oo aad iyo aadan ugu waranay wixii xogay ay nooga baahnaayeen waanu siinay waxyaabaha aanan imika sidina waanu uga ballan qaadnay inaanu u keeno sida ugu dhaqsaha badan leh isafgarasho iyo istafaham fiican ayaa anaga iyo gudidaba naga dhaxdhacay sidoo gudoomiyuhu uu sheegay shaqo qaran bay hayaan gudigu hayaa oo dastuuriya oo aan maalinka maanta aan ku taakulayna wixii macluumaad ay nooga baahnaayeen inaanu ka siino maray warbaahinta isku dadeenay wasiirka wax ka weydiiso arrinta shidaal baarista ee gobolka Sool ayaa wasiirku kaga gabsaday inuu wax jawaab ka bixiyo kadib markii uu diiday inuu jawaabaha warbaahintu kaga imanayo u dhageysto Cabdiraxmaan Arab Dawood Somali Cable TV Hargeysa wararka naga soo gaaraya magaalada Gibleyna waxay sheegayaan in shacab weynaha ku dhaqan magaaladaasi ardayda dugsiga Aqalax iyo waliba dawladda hoose ee ka dhisan magaalada Gibley ay mashruuc iska wuxuu qabsaa ku dhisayaan dhismaha dooxa qalax ee ku yaala dugsigaasi hadaba warbixintan waxa ay noo soo diray magaalada Gibley wariyaha telefishinka Soomaali Cable uga soo warramay halkaasii
مايرك مقالة الجبلي احر انت قبل كالجبلي محمد امين عمر عبدي حبنا كم اذا قولها ديقانك ورفضة بلشادة ايا ارديدة دكسيقة قلح ايا مانتا اسقا وحوق بصابك بالعبير دسماها الدوحة وين ايا قلح كاسي او سنديه وقدن بايكو سيفيدة يا دسماها دكسيقة اسلام اركانا لوقع عبسي قبو انو بابي يا دكسيقة سي هذا واحد ديوان احمد علي سنقب ايا بلو كيف ديتان كدو حاسكا سوا اوقو باقي تدوينا هرير قبلين اكا قيب قاتان لسما هدو حقالح ايا هلستكوها يدوك سيقاسي بسو كرمو نشريد الدبيعي ايا وضادكو كاني مركا هل كيدا نسكنح للهايين ايا قوانيا نسكنح للهايين واحد محايو اكتهاي ينو دوحي نحل ايا وحوي يدوك سيقيت قديمي ايها ايا قلح امتي معده مركا برمد بنت لنع والبا ايا بدبادين كرا دوحة سيدة نصعدة مالين قيمة بضان وينو كعني حاليس كاميرا حاليسها كتيرا قبل كجبلي وحاليس ديغان لب بضان اكو هايسا اسكول كقلح وحا اسكول سوچرينا او تاريخ وين لي كنتي قبين كان اينو مانتا السغنمي وحو كميدي هاي مشاريعها اسكاشيغا وباهن مشاريعها رنتي بايلاه دكابة چرتا قبل كجبلي خاصة تنتقمدا قبلي ومشاريعو انو غطلا قلي دولد هوسانينا نفولينو يقار اينو اوباهان هينين بوشاهان اسكاقا كاشنو مشروعا اينو قبيان كوغو سمين ندوحان قلح وحو كميدي هاي مشاريعها اوباهانين بوشادو اسكا كاشتو بوشاده كان عستا ديدا قرباچو جيغا دولد ديدا كلي هل كانو تشوغنا حوشان اذاق لدون ايو امبير كالورديغو hawshaasi oo ah in dhulka aad arkaysaan oo de adul taariikh waxbarasho leh isla markaana de aad arkaysaan dadku faraha ku hayo sidii wax looga qaban lahaa tiyo la isku tashanayo wixii kale ee kaalme ah ee kulayda la helana de alxamdulillaah tahay oo dhan yaa salaamaya anigu anoo ka hadlay afkii wasaaradda waxbarashada gudoomiyaha waxbarashada waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta gacanta ah iskuulkaasi in badan baa laga qeybiyo sadexdii soo sheegay qolad laga horreysay hawshaas hawl taaliba ahayd in badan badan iskuulkaana halis badan ku haysa horta taa aan aad idinku mahadnaqayna waa taa dad hay'adtiin haddaad guddoomiyaadtiin in alla intii ka qayb gasho ilaahay khayr ka siiyo waxaan halkan ka cadaynaynaa dadweynaha reer Gabeley dhammaan gudiyo dibadda inaan ka qayb qaadano oo si walaaltinimo oo niyada aan uga qayb qaadano halkan wax weyn baahi ba taala ubidkeenii ba dhigta een raga maanta wadanka ama nimaanta nimanka ugu aqoon yihiin waxay ka soo bixeen waa qalax waxaan ugu baaqanaa dadweynaha reer Gabeley ee gobolka ku dhaqan haday tahay dibad iyo ducba in arrinka laga qayb qaato cadeeda maanta waxa loo taagay waa baahi maanta meesha taala waxaan dadweynaha reer Gabeley ugu baaqanaa anoo ku hadlay magaca bulshada rayidka ah waxaan ugu baaqayaa dhamaan shakhsiyan waxa ii tahay farxad aad iyo aad u weyn sababtoo ah waxaan kamid ahaa intii aanan maamulkan ana soo gelin gudida ee iskuulkan sare yaan kamid ahaa waxaan kamid ahaa dadkii 24 ka saacadood how many years ka hadlayay in meesha la qabto oo kolba maamul u tagayay alxamdulillaah maanta maamulka ku faa'iisay anagoo u tagnay isagoo isna u qorsheysan tahay oo buugiisa ugu jirto ee anagu aniga gudoomiyaha aanu u tagnay anagoo barnaamijka hadana u wadnay isaga waa Cabdirashiid Suleyman Muuse Cabdirashiid Balguray Somali Cable TV gobolka Gabeley madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Central State iyo gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ayaa maanta waxa ay kormeer ku kala bixiyeen qaybo kamid ah goobaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashada oo uu kamid yahay isbitaalka weyn ee gobolka ee ku yaala degmada Dhuusamareeb waxaana warbixintan inoo soo diray wariyaheena شعيب محمد علي كرمير كان اومانتي مدحوينة كحيجين كمامل كقبلة دحي مداني علي باشي فارح علي وكود تغي قار كميدا حرومها وحبرشيدة يكويا لدك مدى لو سمرابي يسيدو كلايس بيتالة كويا لقودها حروم تقبل كا ايا واحا كوهلين يقدوميها دك مدى لو سمراب احمد معلن عبدالله وحين وغورين مسوليين تو بوغدين اسكول لدى ابلال يسيدو كلايس اسكول كقل قدود وغورين نواكو انقار كميدا مامل ياشي اسكول لدى سيلا بوغدي او كورنام يباهيا كتير اسكول لدى سي baayadaas aan tabaneeyno way farabadnaayeen waxaan ugu jiraa xakamida dayactir iskuulka in iskuulka nala dayactiro sida ay tii iskuulku waa maxaa ahay waa ma dayactir wax badan ayaa maxaa ahay ka dhiman dayactirkiisa sida maxaa ahay gidaarkaas ama dirbigaas maxaa ahay jaban in nala dayactiro ayaan ka u sheegnay
in aad nagala qayb qaadataan iskuulka horumarintiisa. Iskuulka waad aragtaan aad u dayactiran yahay, dhismo u baahan yahay, waxbarashadiisu maxaa la yidhaahda waxay ku socotaasi aad u hooseeda. Oo waxaan dhihi karnaa iskuul wax badan u baahan yahay, macalimiin u baahan yahay, mushaaraadka macalimiinta wax ka baxsho u baahan yahay. Intaa kadib mas-uuliyiintu waxay booqdeen isbitaalka guud ee gobolka Galgaduud, waxayna u kuur galeen xaaladaha dhabta ah ee ka jira isbitaalka, waxayna midmid u dul istaageen dadka bukaanka ah ee ku jira gudaha isbitaalkaasi, iyagoona midmid u booqday qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka guud ee gobolka. Ugu dambeyntiina shir jiraayad oo ay madaxtooyada ku qabteen waxay kaga hadleen socdaalkoodii maanta iyo isbitaalada. Halkaas waxaan ku aragnay baahiyo kala duwan dhammaan waxaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah iyo cid walba oo ay qusayso waxaan ogeysiinaynaa khaasatan wasaaradda waxbarashada in ay ka gaabisay dadaalkii iyo shaqadii ay u haysay dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo ahayd in ay wax gaarsiiyaan waxbarashada dhanka iskuullada, dhanka agabka. Wasaaradda caafimaadka sidoo kale inay ugu soo gurmato, waxaan rabaa inaan baaq guud u gudbiyo maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay iyadoo siyaasad u isticmaalaysa waxay go'doomisay gobollada dhexay go'doomisay halkan nabadda ka jirta oo in badan lagula ku timid la dagaalankii argagixisada Al-Shabaab looga saaray 8 sano na soo dhaaftay ayaa nabaddaani ku timid, wayna ogyihiin nabadda ka jirta inaysan xataa xamar ka jirin. Waxaan leenahay ha siyaasadeynina dadka noloshiisa iyo xuquuqda ka haysaan dadkan, waxay ku go'doomiyeen dhinacii nabadgelyada kama taageeraan, dhinacii dhaqaalaha kama taageeraan, dhinacii arrimaha bulshada kama taageeraan. Waxa weeyaan runtii waxa weeye waxyaabo tiro badan oo xuquuqa dadkan ay leeyihiin baa idinku maqan, marka awooddiina ha u isticmaalinina dad. Cali Baashi Faarax Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday wararka sheegaya in Galmudug iyo sidoo kale Central State la qorsheynayo inay wadahadal uga furmaan caasimadda gobolka Galgaduud ee Dhuusamo Reeb. Waxa uuna sheegay in maamulka gobolada dhexe uu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo dowladda federaalka Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay. Waxaan maqalnay warar sheegaya ama idaacadaha qaarkood warbaahinta oo sheegaysa leh waxaa jira shir qolooyin leh shirar baan waxaan u tagaynaa Dhuusamo Reeb. Marka arintaas iyada ah runtii waxa weeyaan adduunka dadkii inay heshiiyaan oo wax isku darsadaan oo wax ay maaragtay runtii arintaasi waxa weeye waxaan idin sheegaynaa arrin annaga aan ka warhayno ama waxa weeye ninka meeshiisa la tegaya dhaqanka iyo caadada Soomaalida ama adduunka dhanba waxa weeye qof meeshiisa meeshaada la tegaya la leeyahay oo asagii aan ka warhayno waa wax cajiiba. Marka xaggee wax ka qaldan yihiin waxay wax ka qaldan yihiin ninka le wax meel baan tagayaa oo uusan ka warqabin ninkii loo tagay. Arinta noocaas waxa weeyaan waa arrin soo laalaabatay muddo dheer ay soo laalaabatay. Waxaad ogtihiin tihiin tira ka 10 jeer waxaan oran karnaa in kelimadaas lagu laalaabtay. Marka arintaasi arrin sal iyo raad leh runtii maaha, waa arrin iska been abuura waaye. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamo Reeb. Safiirka Soomaaliland oo fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu gaaray magaalada Boorame, halkaasi oo ay si diiran dadweynuhu ugu soo dhaweeyeen. Wariyaha Nuux Kadiye oo nooga soo warrama magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa warkan halkaa inooga soo diray. Wafdi uu hogaaminayo safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliland, Ambaasador Baashacawi Cumar, ayaa waxay soo gaadheen maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedada socdaalka ugna waxa uu ku saabsan yahay inay mashaariic kala duwan ay ka hirgeliyaan gudaha gobolka Awdal. Waxaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada safiirka u yimid ee gobolka Awdal, barasaafo gobolka Awdal Maxmuud Cali Saleeman Ramaax. Kana waa kii labaad ee weliba inooga yimaada walaalaheena Carbeed. Runtii in mashaariicdaasi aad iyo aad loo soo dhaweeyo wax kastoo inoogu kacayaana aynu kaga hortagno cid kasta oo istiraada ama dhula ha ahaato ama ha ahaato sidii habsami ay ugu socon lahaayeen shaqadooduba. Sidoo kale isna waa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Eeye Jimcaale. Maantana waxay noo wadaan hawl aad iyo aad uga wanaagsan tii hore ama uga muhiimsan oo noqon doontana mid joogto ah. Marka mashruucan ballaadhan ay wadaan
ay ka dhisayaan masaajidka iyo meesha markaska weyn ee lagu baran doono culuumta islaamka dhaqtarkii uu la socdo alxamdulillaah ilaahay umba laga helaa in mashruuc inta leego hal mar soconayo iyadoo sababteedana uu leeyahay safiirka ay noo joogay imaaraadku baashir dhankiisa isna waxa ka hadlay ujeedada safarka ay ku yimaadeen magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal ambaasador baashe cawl cumar oo isagu ah safiirka imaaraadka carabta u fadhiya somalilan waxaana uu ka dhawaajiyey sidaa ay u sheegeen insha allah waxaanu rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badanna mashruucana u bilaabmo mashruucana waa mashruuc weyn oo wax weyn tari doona deegaanka wuxuu wax ka tari doonaa xagga waxbarashada wuxuu wax ka tari doonaa xagga caafimaadka wuxuu wax ka tari doonaa xagga kale ee baahiyaha kale asaasiga ee mujtamacu leeyahay marka wuxuu noqon doonaa mashruuc ay leeyihiin deegaanku iyo shacabku marka runtii aad baan uga mahadinaynaa maamulka gobolku sida wanaagsan ay u qaabileen ay u soo dhoweeyeen sidaa uu guddoomiyuhu sheegayna wuxuu noqon doonaa mashruuc insha allah kusoo wada duuba waa markii ugu horreysay ee safiirka imaaraadka carabta u fadhiya somalilan uu soo gaadho magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal tan iyo markii madaxweyne siilaanyo uu xilkaas u cimaamaday waa nuux kadiya somali cable t v magaalada boorame guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee somalilan ayaa magaalada burco waxa ay kulan kula qaateen 70 ruux oo isugu jiray culimaadiin aqoonyahan dhallinyaro iyo dadka ku dhaqan halkaasi oo markaasi looga hadlayay barnaamijka hab wanaagga ee ay wado somalilan wariyaha telefishinka somali cable uga soo waranta magaalada burco barwaaqo aadan ayaa warbixintan inoo soo dirtay komishanka maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa somalilan ayaa maanta 70 ruux oo ka kala socday ururada haweenka bulshada salaadiin cuqaal culimaadiin ugu qabtay xarunta gobolka togdheer tababarkan oo ku saabsana wacyigelinta bulshada habkii ahanaanka maamul wanaagga waxaana tababarkan ay qabteen komishanka maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa ugu horreyntiiba furitaankii ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada burco iyo xogayaha fulinta gobolka togdheer culay haddaan lagu celcelo si wax maalba la xulin muxuu hadhiga qoray waxaa laga yaabaa inay dhadhan xumo keenaan caano tani waa wacdi waa tusaalayn waa waxaad garanaysa ma kuu sheegaa weyn waanu halkan isugu nimi shirkan waa habka iyo hanaanka maamul wanaag sida boorka ugu muuqatay horuna mid hore halkan uga dhacay iminkana waa kii labaad kaasaynu ka wada sheekaysanaa ka wada hadli doonaa hadalkiina dadkana hadalka waa la siin doonaa anugu imika in furitaanka iyo soo dhaweyntun baan leeyahay xogayaha komishanka maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa mahad ayaa hoosta uga xariiqay 70 ruuxeed kasoo qayb galay tababarkani ahmiyadda ay maamul wanaag u leeday bulshada ku dhaqan gobolkani togdheer kulankan waxaa ka horreeyey mid hore oo abril halkana isugu nimid oo wejigii koowaad ah wejiga koowaad wuxuu iftiiminayay ahmiyadda ay leedahay maamulnaag ama rukunada maamulaaguuda maanta waxaanu ku soo larnay musuqmaasuqa ay shacabi waayagu gacantooda ku abuuraan ayna mas-uuliyadda xilka hayaaanay aanay iyago keligood abuurin oo qaybahoodii kala duwaaya oo saddex qaybood aan halka soo qaadnay iyo wixii iyo takaafiiska labaad oo ah wadaniyadda qof haddaan iyo wadaniyadda jirin ugu dambeyntiina waxaa tababarkani loo qabtay bulshada gobolka togdheer soo abmeeray guddoomiyaha komishanka maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa somalilan wacyigelinta aanu leenahay markaa waxaa weeye bulshaweyntaan u samaynaynaa qaybaheeda kala duwan waxay daaran tahay ahamiyadda ay bulshadu leedahay oo ay bulshadu waa dadkii loo shaqaynayay ee soo doortay ama soo xushay nidaamkii doonaa maxa u keenaan dadka maanta u haya hawsha hadday golo degaan tahay hadday golo baarlamaan tahay iyo hadday xukuumad oo tahay marka inay gartaan mowqifkooda inay gartaan awooddooda inay gartaan xilkooda ayay daaran tahay kaalinta ay ku leeyihin inay fahmaan casharkan maanta aanu bixinaynaa wuxuu daba socdaa cashar hore uu kan ka horreeyey oo aanu qabannay haddii alla kuu roon yahay
muddo safarkayga hore aan ku nimid damaanad walaal aan ku soo wada qabannay tirada markaa hore aan u yaalnay 40 qof bay dhameeyd doorkan ilaa 70 maalmo ka dhignay waxaan doonaynaa in si tartiib tartiib ah ujeedadeedu ma aha inaan idinku xidhin sheeno waxa weeye wixii aan idin sheegay maadaama aad tihiin dadkii aan bulshada ka soo xulnay hadii cuqaal yihiin hadii salaadiin yihiin hadii ay yihiin ururada haweenka inay gaarsiiyaan fariintan iyada ee maamulaag iyo kaalintaa ku leedahay bulshadu inay gaarsiiyaan dacidii ay ka yimaadeen hadii cuqaal yihiin ay rabaan gaarsiiyaan hadii culimo tahay ay waba ka ballaaran yihiin iyagu waa inay ummaddii oo dhan gaarsiiyaan dabcan dee haweenkuna waa lafdhabar waxa weeye waa inay qoyskii guriga gaarsiiyaan وبرواقه آدم محمد تلفيشن كعالم يجاي سومالي كيبل مقالة برعو وررك كلاي نقصو قاري مقالة برعونا وحاي شاقيان انت ليه قيبتا التقدير ومركاسي حلكي سيكوري جيي تليها عصوب يدوال لصو مقعابي وحانا وربحين تاني نوصو درتي وريه ان برواقه آدم وجوكتا مقالة برعو munaasabad ballaaran oo xilka lagu kala wareejinayay taliyaha hore qaybta booliska gobolka Togdheer iyo taliyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay jagadaasi ayaa maanta ka qabsantay xarunta gobolka Togdheer waxaana ka soo qayb galay masuuliyiinta gobolka Togdheer kuwa degmada Burco taliyaasha ciidamada asluubta militariga taraafikada gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah isduwayaasha lamaha wasaaradaha gobolkani ugu horreyntiiba waxaa furitaanka munaasabadan xil wareejinta hadalka iska daba maray maayirka degmada Burco yaha gobolka Togdheer qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada gobolka Togdheer iyagoo dhamaantood booosta ka xariiqay wax qabadkii la taaban karay taliyaha hore qaybta booliska gobolka Togdheer uu ka fuliyay gobolka sidoo kale taliyaha cusub soo jeediyay hadal ku tacaluq dhirigelin iyo soo dhaweyn Cabdi Muuse muddo labada sano ee uu degmada gobolka joogay hawlo badan oo xagga amniga ku saabsan baan wada qaban waa ku amaanay ninku markay xil loo dhiibo shakhsiyadiisa saxda ah waa soo baxda waxaan oran karnaa amaani mayne de shaqadii qaranku lagu igmaday laguma khasaarin Cabdi Muuse intuu nala joogay si wanaagsan buu uga soo baxay shaqadiisa guutaale de imaanta u baahan yahay xilku waa xil in uu leeyahay iyo gobolka Saraar baa laga soo bedelay waxaan u maleynayaa qiyaasan ma 3 bilood ka badan intii uu joogay gobolka Saraar halka la horu xil uga soo qabtay oo deetaliye qaybeed buu ka ahaa guutaali tii hore rekordkeedu waa la hayaa ciib kama raaxin maanta waxaan leenahay xilkan maanta lagu wareejin doono Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha ku fudeeyo dad badan ka dhawaajiyeen oo ah taliye hawl adag kasoo baxay oo gobolka kaga timi wuxuu ahaa taliye waan qaadashay dadka joogay sidoo maalin ku sheegay tali qaybeed wanaagsan oo magac gobolka ku leh maanta gobolka magac kale tagaya taliyaha qaybta cusub guutaal gobolka kuma cusba dhowr jeer oo hor u saaray qaybad ka noqday laga la shaqeyno nabadgelyada kala shaqeyno isla una ilaaliyo ayaa heshiiskeygu ahaa waan isurso geliyay anaguna waa isurso galayna labadii laba wadiin hambalyeynana hawshana waxaan leenahay ilaahay ha idinku asturo ka burcay imiyuna ilaahay ha kugu asturo Cabdi Muuse Jabiil loo bedelay una ilaahay ha kugu asturo halkaa aad joogtana shaqo qaran baad ka haysaa halkan aad joogtana shaqo qaran baad ka haysay nabadgelyada iyo xaaladda security-ga nabadgelkuna waa wax warmalo bay soo taliyay qaybeedkii hore u joogi jiray gobolka waxa weeyaan shaqadu ma cusba ugu dambeyntiina waxaa si rasmi ah xilkii uu kala wareegay taliyaha hore qaybta booliska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdillaahi iyo taliyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay Axmed Maxamed Guutaale anigu maanta waxaan halka ku wareejinayaa xilkii qaybta gobolka Togdheer ee booliska waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Axmed Maxamed Guutaale marka hore waxaan ka hadlayaa dadweynaha reer Togdheer oo mahadcelinaya hadday maamul tahay haddii dadweyne tahay nooc kasto ay tahay reerto ku dheer aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan idin hambalyeynayaa ilaahay inuu sharaf iyo inuu dhowro maartay hawl wanaagsan iyo amni sidaan aniga ila shaqeynayseena waxaan niga codsanayaa inaad uga shaqeysaan saaxiibkay Axmed Maxamed Guutaale maanta markaan aan ka tagayo gobolkan intaan joogo labada sanadood ee joogay waxaan qabanay dadweynaha sheegay iyo madaxweynaha ka joogta sheegtay waan hawl qarankan u qabanay iyo dadweynaha iyaga marka hore maayirka degmada iyo golihiisa deegaanka iyo ku xigeenkiisa
horta waxaan ugu hambalyeynayaa guuteelo gacantaada koobaad ee hadday noqoto waxqabad ee kula qabanaysaa waa intaan ka hadlayo iyo guddida nabadgelyada taliyayaasha ciidamada ee sida horeba loo sheegay waa gobolkaygii runtii sarkaalkan aan kala wareegaya muxuu ahaa maanta xilkaga cabdi muusena saraakiisha ciidanka puliiska waa saraakiisha aanu isugu dhaweyn runtii uwala saaxiibsanayn muddo dheerna runtii aan soo wada shaqaynaynay dhammaan laamaha iyo saldhigyada oo raggii hore ayaa dhameeyey wax ay ka harsanayo runtii ma jiro iyo si ka wanaagsan inaan idinla shaqeeyo waa barwaaqo aadan maxamed telefishinka caalamiga ee somali cable magaalada burco wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqday saddexdii degmo ee ku guulaystay maamulidda mashruuca horumarinta ee deegaanada puntland wariyaha telefishinka somali cable uga soo warrama magaalada garowe waa sharmaarke cabdulqaadir jaamac ayaa warkan ka soo diray magaalada garowe wasaaradda arrimaha gudaha puntland ayaa maanta ku dhawaaqday saddexdii degmo ee ku guulaystay maamulidda mashruuca horumarinta ee deegaanada puntland saddexdan degmo ee ku guulaystay mashruuca horumarinta deegaanada puntland ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay mutaysteen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha puntland cabdulaahi xaashi qoobdir ayaa ku dhawaaqay natiijada ka soo baxday tartanka ay ku kala tartamayeen deegaano ka mid ah puntland saddex degmo ayl iyo qardho iyo bayrana hawaday maraayaan aad baan ugu mahadcelinaynaa markaa degmooyinka guusha wanaagsan keenay kuwana waa u jeedaan oo hoose yaallaan shacabkoodina dee way arki doonaan caawa abaalmarinta la siin doono iyadaa maanta u dhegeysan doonaan waxaa loo baahan yahay shacabkuna in ay la shaqeeyaan waxaa xaaraan ah oo mamnuuc ah adiga oo laguu wado in wax lagula qabto oo deegaankaaga lagugu keenay oo bini aadan fakaraya kaa naxay inay ugu talagaleen alle dadkan waxay u baahan yihiin meel iskoola ama meel isbitaala ama meel wada ah ama meel imise ajah baa lagu wadaa wiil xuna ama qof xuna qabiil ku socda awood qabiil ku socda ayaa wax hor istaagaya bulshadan waxeed waxaa loo baahan yahay maamulada degmooyinka waxa inay madaxa jibiyaaneen xabsi ku hubsadaaneen meel darulaa dhiciyaan dadka noocaas oo kaleeta kuwaad maalmaha la ishay maasijad dadka u dirdiraaya waxaas lama aqbali karo waxaas laga aqbali karo degmada ugu hooseysa hadda halkan uga jeedno waa dhibaatadaasa laga soo sheegaya labadaa maalmood waxa weeyaan inay maamulka ay xoojiyaanin awood dowladeed oo rasmi inay la yimaadaan baa loo baahan yahay aad baan ugu faraxsannahay marka cidda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba gashay afarta kale oo degmana waxaan leenahay dee waxaa umalaynayaa isku tiim baa in la shaqaynayay oo isku siban in lala shaqaynayay meesha joogtaana waa arkaysaa garaafka marka waxaan rajaynaynaa in iyaguna ay dadaal xooggan geli doonaan in si sharaf leh mashaariicda beesha caalamka iyo dowladdu iska kaashanayso 85 ay dowladdu ay beesha caalamku bixinayso 15 annagu aanu bixinayno iyo wixii dhulkii dhulkii shaqada laga qabanayay iyo waxyaaba badan dowladdu iyo shacabkeedu ay ku deeqayaan inay degmooyinka si sharaf leh u hantaan dadkaas u adeegaya dadkana si fiican loo soo dhaweeyo meel kasta aad iyo aad baan u mahadsantihiin shabaka Abduqaadir Jaamac Somali Cable TV Garowe wararka naga soo gaaraya waddanka Koonfur Afrikana waxa ay sheegayaan in kulan looga hadlayay dhibaatooyinka dhinaca sharciyada ka haysta dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg lagu qabtay waddanka Koonfur Afrika wariyaheena inooga soo warrama Koonfur Afrika ayaa warbixintan inoo soo diray kulankan ballaaran oo ay si wada jira u soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Somali Community Board hay-adda Action Support iyo weliba ururka haweenka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa waxaa looga hadlayay dhibaatooyinka dhinaca sharciyada ee haysta qaxootiga ku nool dalka Koonfur Afrika oo ay Soomaalidu qaybta ka tahay waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa agaasimaha wasaaradda sharci bixinta ee dowladda Koonfur Afrika goobta uu kulankani ka soconayay ayaa waxaa isugu yimid qaxooti fara badan oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib iyadoo dadkan fursado loo siiyey in qof kasta uu cabashadiisa u gudbiyo madaxda ka soo qayb gashay kulankan waxaana goobta lagu arkayay haween Soomaaliyeed oo caruurtooda wata kuwaasi oo sheegay in muddo dheer ay dhibaato ka haysatay helista sharciyada ugu dambeynna la soo siiyey warqado ah
in 14 maalin ay dalka uga baxaan waxana haweenkan ay sheegeen in aysan tagi karin isbitaalada hadii ay xanuunsadaan maadaama aysan jirin wax sharci ah ay u haystaan wax la isii jiray bil laba bilood saddex bilood lix bilood ayaa qarqaraac jiray marka saddex bilood aan dhalan ba sharci loo dhacay oo aaday markaan aadana xabsi ayaa bilaa diyaariyo Faadumo Xasan Cali JJ waa gudoomiyaha hay'adda haweenka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika waxayna Soomaali Cable uga hadashay dhibaatooyinka dhinaca sharciyada ee haysta haweenka Soomaaliyeed aad iyo aad dowlad BC-na haweenka Soomaaliyeed ku nool Koonfur Afrika dhinaca sharciga isbitaalada iskoolaadka rajagta la siiya naagta di rajagta la siiyo saasir xafiis Allah bay ceyr ka qaataan ma qaadan karaan agaasimaha wasaaradda sharci bixinta ee dawladda Koonfur Afrika oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu ku dadaali doono la socodka xarumaha laga qaato sharciyada dalku jooga ah ee la siiyo dadka soo galootiga ah isagoo dadkii ugu cabashada badnaa ee halkaasi joogay warqado halkaasi uga qaaday si uu wax ugu qabto Soomaaliya dooso dooso skulti sergaye ajaanibta ku nool dalka Koonfur Afrika oo ay Soomaalidu ku jirto ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay dhibaato xoog leh ay ku qabeen dhinaca sharciyada maadaama aysan jirin sharciyo waaweyn oo ay ku joogi karaan dalka Koonfur Afrika ama ay ku safri karaan Maxamed Xuseen Turaq Somali Cable Johannesburg War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable daawadayaal waa naga inta waxa idin soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde tan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته